dad cilmiyeedkan oo ay soo qaabqaamisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayay nidaamka federaalisamka iyadoo ay ka soo qayb galay wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha waaxda federaalisamka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale aqoonyahanin professoro iyo waxgarad kale ayaa dhammaan waxaa lagu falanqeeyay nidaamka federaalisamka ee ay Soomaaliya qaadatay ma yahay mid sax ah mise waa qalad haddiise uu sax yahay maxaa keenay cabashooyinka dhammaan aqoonyahaniintii iyo dadkii kala duwanaa ee goobta ka hadlay ayaa aragtiyo kala duwan ka soo bixiyey ugu horeyn waxaa xarunta fudumiya ku-xigeenka koowaad ee xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed mudane siciid jaamac qorsheel wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xoos Jibriil ayaa su'aalo badan oo ay weydiiyeen aqoonyahaniintii iyo waxgaradkii doodan falanqeynayay ayaa ka jawaabay su'aalahaas isagoona soo hadal qaaday wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliland hadda soo waqtigiin waxaa bilaabanayo wada hadalka oo matalana Soomaaliland iyo Soomaaliya. Runtiina arrintaas meel hore maraysaa, maxaa yeelay ilmihii dhashay 91 markii Soomaaliland ku dhawaaqday nasashada, qaarkood ilmahoodii wax dhaleen. Marka waa garan kartaa sida loo kala maqan yahay, si fiican loo kala maqan yahay. Dad badan mar walba waxaan iska dhahnaa Soomaaliland ma goosan karto kan waa, laakiinse technically markaan fiirino banaanan kala joognaa hadda. Yani itiraaf isla hilmahayn waa laga goosatay runtii. Marka dialogaas inuu si fiican oo intense ah loo bilaabo, haddaan dara iska leenahay waa aada muhiim u tahay. Ma la isku yimaadaa confederation ah Soomaaliland jirtay 1960 iyo Italian Soomaaliland debate-kii oo already Soomaaliland intellectuals badan waxay dhahaan markii aan isku imaanaynay unionkii si fiican uma gelin gorgortan. Waxaan ku soo galnay si emotional ay hadda hala gorgortan. Aniga wixii fiican yani keligii ma garan jiray dadka in wax kooda consensus yimaado waa, laakiin wax walba ha noqotee in debate-ka la galo waa. Yani haddaa hadda debate la gelin ee waxaan sii dheeraadaan waxay noqonaysaa laba qowmiyadaan kalena. Dhanka kale, agaasimaha waaxda federaalisamka ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya mudane Cabdinaasir ayaa isaguna ka hadlay su'aalo la weydiiyey oo isla ku saabsan federaalisamka. Ama laba nooc inuu ku yimaado federaalka. Federaalka sidiisiba ku yimaada laba arrimood ama laba nooc kaliya ku yimaada adduunyada wadamada hadda federaalka ama transitional ha noqdaano ama wadamo permanent oo foramka federalism ku jira laba nooc kaliya ku yimid. Laakiin ka Soomaaliya waa uu ka duwan yahay. Wuxuu ku yimaadaa wadamo isku yimid ama city states ahaadeen ama maamulo kala degan ahaadeen. Maxamed Yuusuf oo ah siyaasi ruug cadaaya oo in badan la soo shaqeeyay dowladihii dalka Soomaaliya soo maray tan iyo 60-kii ayaa isagana
la weydiiyey nooca federaalisamka ee loo baahan yahay. waxa ummadda Soomaaliya sharafteedii midnimadeeda ilaalinaya maaha, wax ilaahay u abuurayna maaha inaan federaalisamka noqono. Ilaahayna nagama dhigin. ilaahay wuxuu naga dhigay shacabka adduunka ugu nasiibka badan, laakiin aan garanayna nasiibkooda. shacabku wax kala qaybiya oo dhalasha kala qaybin, oo diinu kala qaybin, oo dhaqan kala qaybin, oo mataqaanaa hal qof ah oo jirkiisu ka kooban yahay, gacmihiisa, lugihiisa, madaxiisa. ilaahay naga dhigay federaasyoona rabnaa. waxa weeye federaasyoona yaa noqda? federaasyoona waxaa noqda ummado kala gedisan, qowmiyado kala gedisan, dowlado kala gedisan, diimo kala gedisan, dhaqamo kala gedisan, oo waxba su-aal baa federaasyoona. guntii iyo gabagabadii waxa aan waraysi la yeelanay guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed mudane Gure Haaji, isaga oo aan wax ka weydiinay faa'iidooyinka laga helayo xaruntan tala soo jeedinta dood cilmiyeedyada ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu ku jawaabay dadka in la fahamsiiyo federaal muxuu yahay. haddii ay su'aalo ka qabaan, su'aalahaas in la isweydiiyo. waxaan u yeeray aqoonyahanadii, wasiiradii, dadkii jaamacadaha rootu lahaa si looga doodo federaal wuxuu yahay, maxay tahay faa'iidadiisu, maxay tahay dhibaatadiisu, intuu ka qaldan yahay, saan u saxnaa si meeshaas qof walbaba u fikir aan helo. dhibaato waxaa meeshaan keenay aqoonyahanno mas-uulid ka sokow oo iyagana cabirkooda meesha ka sameeyay. gabagabada anaga waxaan ku samayn doonaa daraasad, waxaan kasoo samayn doonaa khulaasad wixii meesha dooda ka dhacay, wixii positive ah, wixii negative ah, taas ayaan u gudbin doonaa anaga ee wasaaradda. marka tala guud oo meesha kasoo baxdo Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.